walaalayaal waxaan ahay ooyo dhiban maskaxda qalliin u baahan oo indhaheeduna waa isin idhaha ilaa shaafi ilaa xaawo cabdi baan la maray ilaa digsi ah. Walaalahi muslimiinta waxaan ka codsanayaa waxay igu caawin karaan inay igu soo caawiyaan 17,000 oo dollar ayaa kugu baxaya baa lay dhahay. Ujeedaan walaalayaal indhaha walaal wax ma arkayso marka walaal waxaa leeyahay inay igu soo caawin doontaan insha allah. Ilmahaasi hadda sanad iyo 4 bilood weeye, 3 operation baa lagu sameeyey, 3 operation biyahaas hadday ka baxaan ilaahay inuu caafimaad siiyo waa laga yaabaa. Caafimaadka mar walba allaaba haya. Walaalayaal, waxa aad awoodi karteen insha allahu tacaala in ku kaalmeeya qoyskan, abshinka keliya u haray waa annaga, waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummadda Islaamka. Qof walba oo khayrka jecel oo ka qayb qaadan karo waalidkaaga u sadaqayso, haddii uu qofkaa xanuunsan yahay qofkaas xanuunsan u sadaqayso, haddii aad muraad leedahay muraadkaaga u niyeeso u sadaqayso, haddii aad owlaad raadis tahay ay u niyeeso ku sadaqayso, haddii aad guuri doon tahay ku niyeeso u sadaqayso. Wax walbo aad ku niyeesato oo aan dambi ahayn Ilaahay wuu ku siinayaa. Fadlan walaal, waxaad awoodi karto ku caawi qoyska maanta.